assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta ku xiran jannaalkayga marka la soo dhowaada aad iyo aada u mahadsantiin waa idinka mahadcelinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan inta badan dadka soomaaliyeed waxyaabaha caawinaya ama danta u haya inta badan jannaalkan aan uga soo hadlaa waa isniin ay talaada soo gelayso 24-ka bisha koowaad sanadka 2022 waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dhowr arrin oo muhiim ah oo waddanka Mareykanka sanadkii hore iyo weliba sanadkan hadda lagu jiro si aad u soo kordhaysay dadka Soomaaliyeedna si weyn u qusaynaysa gaar ahaan reer Minneapolis. Waxaan ognahay sanadkii la soo dhaafay 2022 afduubka gawaarida maalin cadeeda amaba xilli kasta la afduubanaya inuu si weyn ugu soo badanayo magaalada Minneapolis ee caasimadda gobolka Minnesota. Ma ahan oo kaliya Minneapolis laakiin magaalooyin kale oo waaweyn ayaa waxa ku soo badanayay afduubka gawaarida. Haddaba booliisku maxay tahay talada ay siinayaan dadka shacabka ah si ay uga digtoonaadaan afduubka gawaarida oo sida aadka u soo kordhaya mararka qaarna laga yaababa in qofku naftiisa uu ku waayo marka gaarigiisa la afduubanayo. Iyo sidoo kalena booliska gobolkan Indiana oo anigu ku noolahay gaar ahaan caasimadiisa Indianapolis ayaa waxay gacanta ay ku dhigeen in ka badan 1,200 oo laysinka baabuurta lagu wado oo been abuur ah. Haddaba laysinadaasi xaggee ka yimaadeen, xaggeese ku wajahnaayeen? Sidoo kale waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Inta badan dadka Mareykan ku nool waxay arkaan in qof uu telefoonkiisa iska soo waco isla markaana uu isaga dhigo hay'ad dawladeed amaba bangi amaba sidoo kale waxyaabo badan isagoo doonaya inuu lacag ka qiyaano. Haddaba haweeney howlgab ah ayaa mid ka mid ah dadka telefoonada dadka ku qiyaana daban u dhigtay, gurigeedana ugu yimid kadibna booliis halkaasi ay ugu ballamisay kadibna ay gacanta ay ku dhigeen. Arintaasi sidee ku dhacday? Sideese adiga nafsad ahaantaada aad arintaasi uga digtoonaan kartaa? Arrimahaasi ayaan rabaa muhiimka ah inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Afduubka gawaarida sanadkii la soo dhaafay 2022 magaalooyin waaweyn oo waddanka ayuu si weyn ugu soo badanayay. Sidoo kale magaalooyinkaas waxaa ka mid ah New York oo la leeyahay 50% afduubka gawaarida sare ayuu kacay sanadkii la soo dhaafay. Waxaa ka mid ah magaalada Philadelphia ee caasimadda gobolka Pennsylvania oo 85% uu kor u kacay sanadkan. Hadda bishiisii koowaad lagu jiray in ka badan 100 baabuur ayaa Philadelphia lagu afduubtay ayaa la leeyahay. Sidoo kalena magaalada Minneapolis ee caasimadda gobolka Minnesota oo Soomaali badan ay degan tahay sanadkii la soo dhaafay waxa la leeyahay 605 afduub oo la isku dayay, kuwa la isku dayay oo aan lagu guuleysan iyo kuwa lagu guuleystay oo la afduubtay gawaaridii ayaa waxay ka dhaceen sanadkii la soo dhaafay 2022. Magaalada Cleveland oo iyaduna ahay ku taala 403 afduub isku day afduub iyo sidoo kale kuwa lagu guuleystay ayaa sanadkii la soo dhaafay 2022 ka dhacay. Marka maxaa ka mid ah xirfadaha dadka gawaarida afduubanaya inta badan ay sameynayaan? Taliyaha booliska ee magaalada Philadelphia haweeneyda la yiraahdo Daniela Outlaw ayaa waxa ay tiri dadka afduubka gawaarida u geysanayo qidadaha ama tallaabooyinka ay adeegsadaan waxaa ka mid ah in gaarigaada gadaal looga dhufto gaariga iyagoo ay wataan oo jug ay ku siiyaan, kadibna marka aad soo degto sidaa darteed markaasi gaarigaada la afduubto. Laakiin waxay booliisku ku talinayaan haddii gaarigaada gaari gadaal uga dhaco shulkuna amaba uusan ahayn mid weyn inaadan horey ka soo degin oo aadan isku dayin, bal inaad eegto sida ay wax u dhaceen isla markaana aad hubiso horta waxaan inay shil yihiin iyo in ay ku talagal ahaayeen. Waxay ka mid yihiin ay tiri taliyaha booliska Philadelphia xirfadaha dadka gawaarida afduubta ay sameeyaan in gaarigaada gaari kale gadaal si tartiiba looga taabto, kadibna marka aad soo degto sidaasi gaarigaada lagu afduubto. Mararka qaarna haddii aad isku adkeyso gaariga marka la afduubanayo laga yaabo inaad naftaada aad ku wayso. Sidoo kalena booliisku waxa ay leeyihiin talooyinka ay dadka siinayaan ayaa waxa ay yihiin talooyinka ugu muhiimsan. Markasta dhinacyadaada ka warqab oo ogow. Sidoo kalena marka aad gaarigaada soo gasho horey gaarigaada ka istaar amaba horey ka shido, kadibna horey ka dhaqaaq oo hasii sugi. Sidoo kalena booliisku waxa ay carabaabeen amaba ay sheegeen meelaha ugu badan ee gawaarida lagu afduubto. Waxaa ka mid ah marka gurigaada aad soo gasho driveway-ga ama halka gaarigaada gurigaada aad ka soo galayso oo gaarigaada meesha aad ku baakimanayso, haddii gurigaadu uu waddo saaran yahay meelaha gawaarida lagu afduubto ayay qayb ka tahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah gas stationada, marka gaarigaada aad gaas ku shubanayso oo aad buuxsanayso meelaha gas stationada waxay ka mid yihiin meelaha inta badan afduubka gawaarida ay ka dhacdo sida booliska
ay sheegayaan waxa kamida ATMs ka meelaha lacagta laga baxo inta badanna waxay qayb ka yihiin oo tuuguduba ay si weyn u ilaaleystaan qofkaasi marka uu lacagtiisa la soo baxo oo doonayo inuu dhaqaaqo in halkaasii afduubka ay ka geystaan waxa sidoo kale kamida wadooyinka nalalka fiican aan lahayn oo mugdiga ah waxay kamid yihiin meelaha afduubka ay ka geystaan kooxaha afduubka gawaarida geysanaya marka booliisku digniinahaasi ayay dadka siinayaan gaarigaada hadii si ula kaco qof uu gadaal uu gaarigaada uga dhufto gaari kale si degdeg ah gaarigaha uga degin isla markaana ogow qofkani waxa uu yahay waxa laga yaabaa inuu yahay qof afduubanaya meelahaasi la sheegay sida guryaha la degan yahay marka gaariga aad soo galeyso gurigaada hadii uu wadada saaran yahay gas stationada ATM-yada iyo wadooyinka mugdiga ahba iska ilaali ayay booliisku leeyihiin waa talooyinka ay booliisku dadka ay siinayaan dhinaca kale haddii aan u gudbo ciidamada ilaaliya xadka gobolka Indiana ayaa waxa ay toddobaadkii la soo dhaafay qabteen dad watay ilaa iyo 1,200 in ka badan oo leesinada baabuurta lagu wado oo been abuur ah waxaan ognahay inta badan waxaad aragtaa marka aad gobol soo galeyso oo gobol kale aad ka soo baxayso inta badan boolis ayaa waxa ay joogaan xadka labada gobol waxyaabaha ay ka shakiyaan ay booliskaasi ay inta badan ilaaliyaan gobolada inta badan marka aad gobol ka baxayso oo gobol kale aad galeysana inta badan booliskaasi waad arkaysaa gaar ahaan hadii aad ka mid tahay dhalinyarada gawaarida waaweyn ee taraagada wata ama sidoo kale gobolada hadii aad isaga gooshto oo aad ku safarto marka ciidamada xadka gobolkan Indiana ilaaliya waxay sheegeen 1,207 laysin oo been abuur ah in ay gacanta ay ku dhigeen laysinadan ayaa waxay ahaayeen 3 qayb ayaa loo kala soo shiib gareynaya ama meelo kale 3 mar ayaa la soo kala shiib gareeyay waxana laga keenay ayaa la leeyahay magaalada Hong Kong waxa la leeyahay qaybta koobaad waxay ahayd 358 qaybta labaadna waxay ahayd 482 xabo qaybta saddexaadna waxay ahayd 367 waxa la leeyahay qaybta koobaad waxay ku wajahnayd address ku yaala magaalada Chicago ee caasimadda gobolka Illinois halka sidoo kalena qaybaha labaad iyo saddexaadna ay ku wajahnaayeen address ku yaala magaalada New York ee gobolkaasi New York sidoo kalena leesinadan been abuurka ayaa waxa la leeyahay waxay ahaayeen 20 gobol oo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka 20 gobol ayaa leesinadan ay kala ahaayeen oo micnaha goboladaasi magacyadooda ayaa leesinadan ku qornaa goboladaas waxa ka mid ah California, Texas, Illinois iyo New Jersey inta badan marka leesinadan da'da ku qornayd waxa ahayd da'da ardayda kulaajada dhigato adiga u dhaxaysa 20 ilaa iyo 30 inta u dhaxaysa ayay ahaayeen marka waxa la leeyahay qaar koodna hal sawir ayaa ku dhaganaa laakiin sida muuqanaysa magacyada ayaa kala bedelnaa waxa aad arkaysaa ay ciidamada booliisku yiraahdeen leesin ayaa laba leesin oo hal sawir isku la dhagan yahay laakiin magacyada ku qoran ay kala bedelan yihiin marka booliisku waxay yiraahdeen waxaan u maleeyneynaa in la doonayay in dokumentiyo lagu xado amaba dadka information code lagu xado amaba sidoo kale dhinaca immigrationka dhibaato looga geysto amaba dadka in laga ganacsado in lagu doonayay ama kooxa argagixisay inay doonayeen iyagoo ka fogaanaya eerborada Mareykanka in baaritaano dheeraad ah lagu marayo in la doonayay in la siiyo marka hay'ad badan ayaa arintan iska kaashaday iyadoo sidoo kalena kooxaha qubrada ee falanqeeya dokumentiyada sidoo kale loo dhiibay wasaaradda amniga gudaha baarayaasheeda ayaa qayb ka ahaa waxana ay sheegeen in sharci darro ay ahayd arintan isla markaana dhinacyada kala duwan ee la dagaalamay waxyaabaha sharci darrada ah iska kaashadeen sidii leesinadaasi halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale dadkan watay halka ay ku wadeen baaritaano dheeraada lagu sameyn lahaa marka waa arin la yaab leh in leesina intaasi la eg oo been abuur ah la helo iyagoo dadkan gacanta ku hayay ugu dambeyntii inta badan waxaad aragtaa haddii aad Mareykanka ku nooshahay in taleefankaada la iska soo waco oo la isaga ka dhigo qof dowladda ka socda ama hay'adaha kala duwan ama shirkada kala duwan oo lagu sheego inaad lacag ku guuleysatay ama adiga lacag laga rabo arintaasi intii cudurkan uu jiray 2 sano u dambeysay si aad ah ayay arintaasi u soo kordhay laakiin gobolka New York toddobaadkan waxa ka dhacday haweeney howlgab ah oo ahayd dadka ka shaqeeya 911 dispatcher marka 911 la waco dadka ka jawaaba ayay ahaan jirtay laakiin hadda shaqada ayay ka fariisatay iyadoo gurigeeda joogta ayaa qof soo wacay waxana uu sheegay hooyadan ama maamadan waa maamo weyn 7 canug ayay waxay u ahayd ayeeyo marka waxaa loo sheegay in mid ka mid ah ciyaalkii ayeeyadu u ahayd oo shil galay isagoo cabsana sida darteed $8,000 laga rabo inay bixiso haweeneydan isla markiiba hore ayay ka fahantay qofkan inuu yahay qof doonaya inuu qayaano oo lacagtan ka qaato waayahay ay tiri guriga igu imaaw maadaama ay 911 ay u shaqeyn jirtay oo dadka ka jawaaba taleefannada 911 ay ahaan jirtay booliska ayay wacday isla markiibana arinta ayay u sheegtay laba booliis ayay gurigeeda ku sii diyaarisay qofkii oo socda ayaa yimid
irida ayuu soo istaagay waxay u dhiibtay bashqad ay waraaqada ku jiraan iyadoo lacagtii ka dhigaysa isla markii uu jeestay sida sawiradan aad ka aragtaan isagoo irida taagan waad arkaysaan sawiradan sida aad ka aragtaan isla markii uu jeestay labadii booliska ayaa soo baxay isla markaana halkaas ayay ku qabteen oo ay ku xireen ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Joshua Astaria Gomez oo New York isaguna ka soo jeeda sidaasi ayaa lagu xiray marka kooxahan taleefannada wax ku qiyaama inta badan waxay bartilmaameed ka dhigtaan dadka da'doodu ay 60 sano ka weytahay iyadoo la sheegay in $1 billion ay ka dhaceen sanadihii u dambeeyay iyo sidoo kale dadka inta badan aan luqad aqoonin amaba wadanka ku cusub ayay bartilmaameed ay ka dhigtaan marka inta badan ka dhigtoona sidoo kale dad iyagoon waxa soo baxay hadda inta badan meelaha ay suuqyada istaaga iyo bankiyada isla markaana isaga ka dhigayo qof toogsanaya amaba wax yar ku weydiisanaya marka wax u dhiibtana sidoo kale laga yaabo in lacagtii aad bangiga kala soo baxday amaba xitaa bangiga ay ku hoggaamiyeen oo lacagii halkaasii kuugu jiray ay kala baxaan hadda qaar ka mid ah booliska gobollada Mareykanka waxay ka digayaan dad meelaha taagan oo maskarada maska wato maskigan afka lagu xirto maadaama cudurkii coronaviruska wali lagu jiro waxay ku leeyihiin maskigan hoo xiro waa blash ama waa free marka waa sumeysan yahay inta badan la yiraahdo ama waxay ku soo aqriyeen qofku markii uu xirto waxa laga yaabaa qofkaasi inuu ama ku geeriyoodo ama sidoo kale oo lagu sixro oo qofkaasi lacag laga qaato iyadoo bangigiisu qofkan u geynayo oo waxyaabahaas soo bixinayo marka dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa qof meel maskarada la taagan inaadan ka qaadanin mid aad dukaan ka soo gadato mooyaane inta badan inaad iska ilaalisaan arintaas qofkun waxa uu ku leeyahay markuu ku dhibo bal isku baroobay oo xire inuu ku leeyahay in kale marka arintaasna inay ka digtoonaadaan maskarada meelaha wadooyinka la taagan yahay in aysan iibsanin arintaasina waxay ku noqon kartaa dhibaato inay ka soo gaarto dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada waa idin ka mahadcelinaya intaan mar kale kulmi doono wa saaxiibkeen cilmi waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.